waxaa dib loogu noqday maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya ayaa amartay in dib loo tiriyo qaar ka mid ah sanaadiiqdii codbixinta ee dalkaasi Kenya 9kii bishan Agoosto ee ilaatay markaasi doorashadii ka dhacday dib in loogu noqdo ayaa la amray tirinta codadka doorashada ee waddankaasi. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa amartay in dib loo tiriyo codadkii lagu dhiibtay 15 goobood oo doorashadii 9kii Agoosto ee ka dhacday, iyadoo maxkamaddu ay bilaawday dhageysiga dacwad markaasi uu madaxweynaha la doortay ee William Ruto uu u gudbiyay. Codsiga dib u tirinta ee Raila Odinga iyo ku-xigeenkiisa Matthew Garu ayaa ah 15 goobood oo codbixineed oo ku yaala 4 gobol oo markaasi ka tirsan dalkaasi Kenya kana mid ah goobihii codbixintu ay ka dhacday. Waxaana dib loo tirinayaa iminka dalkaasi Kenya goobihii ay ka dhaceen oo 4 gobol ay ku jirto doorashada codadka madaxweyne ee dalkaasi. Wararka kale ee ugu dambeeyayna saaxiibyal, haddii aan eego waxa markaasi dalkaasi Ethiopia mar kale dib uga bilaawday magaalada Maqale duqeymo ay geysanayso dowladda dalkaasi Ethiopia. Diyaaradaha dagaalka ee Ethiopia ayaa saqdi dhexe xalay duqeyn ka geystay magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Saraakiisha caafimaadka iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in duqeyntu ay ka dhacday agagaarka isbitaalka guud ee Maqale. Agaasimaha isbitaalka Maqale waxa uu sheegay in dhaawacyo tiro badan la keenay isbitaalka. Afhayeenka jamacadda TPLF waxa uu sheegay in ay bartilmaameedsadeen goobo ay dad rayida ay joogaan oo aysan ahayn goobaha ay bartilmaameedka geysteen meel ay joogaan militariga jamacaddaasi TPLF. Waxa sidoo kaleeto uu tilmaamay in aysan jirin wax dhibaato ah oo kasoo gaaray militarigaasi. Xukuumadda Addis Ababa ilaa iyo hadda kama aysan hadlin dhibaatadaasi ku aadan duqeynta ay ka geysteen halkaasi, balse weli waxaa socda dagaalka u dhexeeya jamacaddaasi TPLF iyo dowladda dhexe ee dalkaasi Ethiopia. Ugu dambeyntiina, haddii aan eego waxaa geeriyooday hogaamiyihii hore ee midowgii Suufiyeed oo aad ay markaasi dadku u wada garanayeen ahaana nin caan ah oo aad uga dhex muuqday siyaasadda ee qarnigii lagu dambeeyey oo uu ahay nin aad markaasi loogu yaqaan xagga siyaasadda. Gorbachev waa Mikhail Gorbachev oo ahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Suufiyeed. Waa ugu dambeeyey ee Suufiyeed. Wuxuu sameeyey heshiisyo dhimis hubka ah oo uu la galay Maraykanka iyo iskaashi uu la sameeyey quwadaha reer galbeedka si meesha looga saaro caqabadaha adag ee siyaasadeed ee militariga iyo fikirka ee kala qaybiyey Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, loona keeno dib u midoobidii Jarmalka. Laakiin dib u habeyntii uu ku sameeyey gudaha waxa ay ka caawisay in uu wiiqo midowgii Suufiyeed ilaa iyo heer uu burburay. Xilligaasi waxa uu madaxweyne Putin uu ku tilmaamay masiibadii juqraafiyadeed ee ugu weyneyd qarnigii 20aad. Haddaba Mikhail Gorbachev wuxuu ku geeriyooday isbitaalka dhexe ee magaaladaasi Moscow ee caasimadda dalkaasi Ruushka. Vladimir Putinna wuxuu tilmaamay in ay tahay maalin qaranka waddankaasi u ah baroordiiq aad u weyn. Qodobkaas iyo saaxiibyaal ugu dambeeyey anaga Suudaan ee idin soo koobayay, tan iyo kulan dambe nabadgelyo. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.